الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. halkan waxaan ka bilaabaynaa barnaamij aad u qiimo badan oo xiiso leh, kaas oo aan ugu talagalnay dhowr xalaqo haddii Ilaahay yiraahdo aan ku soo bandhigi doono salsalaadkeena soo socda. Waxaan ku qaadanaynaa casharkeena koowaad fawaa'idul qiraa'ah, akhrinta faa'iidooyinkeeda. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala quraankiisa uu soo dejiyay ee 23 sano dagaayay aayadii ugu soo horeysay ama shantii aayad ugu soo horeeyay waxay ku bilowdaan اقرأ باسم ربك الذي خلق. أخرنتا وأصلك ضدك مسلمين تا يدينتودا وأنا فراها معلوماتك يا قونتا إن وحلا أخريو si qofku u daalacdo waxyaalo fara badan sida darteed faa'iidooyinka laga helayo wax la akhriyo maxay tahay limaada naqra maxaa wax akhrineynaa inaan kasbano macluumaad fara badan inaan la noolaano aqoon iyo khibrad fara badan aan kasbano fi muddatin qasiira muddo gaaban si aan uga faa'iidno cimrigeena gaaban waxyaalo fara badan oo aanan gaarin ama aanan mataqaana goobjoog ka ahayn ama garaadkeena aysan gaari karin ee culmo fara badan iyo aqoon-yahano fara badan ay soo aruuriyeen. Faa'iidooyinka wax akhrinta waxaa ka mid ah iktisaabu luqa in la kasbado, mufradaadkii la kasbado, in la helo eraya fara badan oo aadan aqoonin aad halacad. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka wax akhrinta waxaa ka mid ah mahaaratul kitaaba, inaad qaabka wax loo qoro iyo qaabka xusi qaysan yihiin iyo taraakiibta aad daalacato oo aad ka faa'iido. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka wax akhrinta al-macrifa, inaad kasbato aqoon aadan horay u lahayn inaad kasbato. Ashyaa jadiida inaad daalacato ayaa ka mid ah waxyaalahaas oo dhan waxa lagu heli karaa faa'iidooyinka wax akhrinta ayaa lagu heli karaa. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka akhrinta tarfiih nafsi oo majaanan ah oo lacag la'aan ah, sida culimada in badan oo ka mid ah markay akhrinta iyo qoraalka ay ku daalaan waxay akhrin jireen kutubaha tarfiiha ee ka sheekeynaya waxyaalaha nafta u raaxaynaya. Intaas iyo qeyrkeedba waxay ka mid yihiin faa'iidooyinka wax akhrinta. Sida uu leeyahay Dr. Cabdikariim Bakaar, dadka badankooda waxay u akhriyaan saddex arrimood ay wax. Midda koowaad waxay tahay min ajli tasliya, inuu qofkan is sabarsiyo dhibaato ku haysata, faqri haysta, culays haysta, wuxuu daalacanayaa dad ka daran, ka dhibaato badan, ka faqri badan, ka duwan. Marka qofkii waxa weeyaan wuu sabrayaa markuu daalacdo dhibaatooyinkii ambiyada lagu sameey jiray, dhibaatooyinka dadkii wanaagsanaa lagu sameey jiray, mashaaqada iyo dhibaatooyinka adduunyada dadka soo maray markuu daalacdo qofka naftiisa sabar bay yeelanaysaa, dulqaadku adduunyada yeelanaysaa. Arrinta labaadna waxay tahay oo qofku wuxuu daalaca karo ama wax akhrinta keenaysa waxay tahay inuu qofkaani uu daalacdo waxyaalo majhuulka ah oo san garanaynin, waxyaalo fara badan oo qofku uusan ogeyn adduunyada ku xeeran ama hore u dhacay adduunyada ka dhacay qofku ma wada koobi karo. Sidaa darteed waxyaalo majhuulaad uusan garanayn oo fara badan ayuu mataqaanaa wuxuu daalacdaa. Arrinta ugu dambaysa waxay tahay oo qofka wuxuu daalacdaa inuu qofkaani faa'iido helo liajli tawsiic al-fahmi, fahamkiisa inuu waasiciyo. waana mid ugu adag inuu qofka aqoontiisa kordhiyo, inuu kitaabahan u daalacanayo ama buugta u daalacanayo inuu aqoon fara badan helo, fahamka waasaca inuu helo. waana mid dadka ugu yar oo ay sameeyaan. sidaa darteed qofka markuu wax daalacanayo ama wuxuu akhrinayo waa shay aad u wanaagsan oo qofka naftiisa inuu ka caadiyo shay wanaagsan tahay. waxaana la rabaa koow qofkaana daafic ku soo riixaya inuu jiro. quraanka Ilaahay markuu akhrinayo ajir buu ka helayaa, ciqaabka Ilaahay buu ka cabsanayaa, thawaab buu ka raadinayaa. waa inay jiraan wax ku soo riixaya, itixaam buu leeyahay, waa daafic ku soo riixaya. waa inay jiraan wax qofkan ku soo riixaya ama ku kalifaya inuu wax akhriyo. arrinta labaad waxay tahay waa inuu qofku helaa kutubo, waa in kutubaha aan gadano oo kutubaha munaasabka noo ama takhasuskeenna waafaqsan ama thaqaafadeena kubcinaya waa inaan gadanaa. waxay culimadu yiraahdaan qofku biilkiisa waa inuu ka jaraa bishiiba ugu yaraan hal kitaab waa inuu gataa. hadduu qofku nidaamiyo dhaqaalihiisa wax weyn ma ahan. waa inuu qofku markasta kutubo jadiida u gataa oo u daalacdaa. mid kale waa in jawi wanaagsan oo qofku wax ku daalacdo oo fadhi wanaagsan ama idaa'adiisa iftiinkeedu wanaagsan yahay waa inuu wax ku daalacdaa. insha Allah ta'ala casharkeena koowaad halkaas aan ku soo gabagabeynaa waa xalqadeena labaad ee soo socota. hada billahi tawfiiq, wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.